ugu yaraan 12 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa lagu boobay deegaanada beerleyda ah ee dhacduleedka magaalada Cape Town habeenadii la soo dhaafay kadib markii ay ku yimaadeen rabshado cabasho oo ay sameeyeen shaqaalaha beerleyda ah ee deegaanadaasi ku nool. Boobka dukaamadani ayaa yimid kadib markii halka ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata oo ay sameeyeen shaqaalaha gura miraha beeraha ee ka shaqeeya gobolka Western Cape waxaana shaqaalaha cagta mariyeen goobaha ganacsiga ee deegaanada ku yaala kuwa ay ku jiraan ilaa sagaal dukaan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah. Qaalaha oo ka shaqeeya beeraha kala duwan ee ku yaala gobolka Western Cape gaar ahaan kuwa ay ka baxaan canabka ayaa waxay ka cabanayaan mushaar yari iyadoo ay codsanayaan in loo kordhiyo mushaarka ay haatan qaataan oo ah lacag u dhiganta $9 maalintii halka ay doonayaan in looga dhigo ilaa ay lacag gaaraysa $13 maalintii iyadoo dowladdana dalabka shaqaalaha aysan weli wax jawaab ka bixinin. Ciidamada booliiska iyo kuwa la dagaalama rabshadaha ayaa la geeyay goobaha ay dibadbaxyadu ka socdaan waxaana ay banaanbaxyaasha iyo ciidamadu iskula tageen gacanta iyadoo ciidamada booliiska ay isticmaalayaan rasaasta canjirka iyo biyaha tubooyinka waaweyn laga furo iyo sunta dadka ka ilmeysiisa. Dhalinyarada Soomaalida ee deegaanada ka xamaashay iyo kuwa ganacsigoodu ka badbaadeen ayaa halkaa isaga soo barakacay waxaana ay qaarkood ay soo gaareen deegaanada Belfil oo ay Soomaalidu ku badan tahay waxaana kula kulmay mid ka mid a dhalinyarada oo lagu magacaabo Ciise Gacal kaa iga warbixiyay xaaladda deegaanada iyo waxyaabaha ka dhacay iyo khasaaraha Soomaalidu ka soo gaaray. Waxaa ka mid ah in dukaamanka nagala jijibiyey oo wax walba oo nagala qaatay ay cidna aynan noo maqneen oo booliiska xataa wuxuu asaga oo jooga nala dhacayo oo mar walba wuxuu ahaa nala soo weeraray saddex maalin hadda dukaamanka way naga xiran yihiin hadda waan kasoo qaxnay hadda waxaan joognaa magaalada kale waan kasoo tegay. Okay, dukaamada la moobay mise gaarayaan? Ilaa 9 dukaan waaye. Waa gartay 9 dukaan yaa iska lahaa markii? Soomaaliya iska lahaa. Waa gartay dukaamada la moobay qaabkee ah in ma kuwa ganacsi iyo dharkii waxyaaba lagu iibiya mise waa kuwa raashinka iyo waxyaabaasi? Dukaamo ka dhan raashin bay ahaayeen dadka waxay ka cabanayaan waxyaaba kale oo ayaga u khaas ah laakiin anaga waa dad masaakiina waa nahay markaas ayaan kan nagu dayeen. Shii November ay sanadkii tagayeen markii banaanbax noocaani uu ka dhacay isla deegaanka waxaana banaanbaxaasi uu khasaare ka soo gaaray ganacsiga deegaanada iyadoo dukaamada Soomaalida xilliga la boobay inay gaarayeen ilaa 6 dukaan. Xaaladda deegaanada ayaa weli qasan waxaana jira weli rabshado halkaa ka socda iyadoo shaqaalaha ay ku hanjabeen inay sii wadayaan rabshadaha ilaa inta dowladda codsigoodu ku aqbasho. Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.